حسن محمد قافادي أفيانك حسبك محافظ كاية كولمية وقيبة كاميدا ورباهين تاكولها ديي حرون تحسبك أسي كولي إيهاي مقالة دهر جيسا وحاوكا جوابي إذا إما مدوين كودن بيسا يوسو تشيدينيين مسؤولين تحسبك وضاني حسبك أسي كولمية يقدومي أحسبك أسي موسى بيحي عبدي وحانو صوق عطي بوب يردع وحسبك كولمية كوية ديي إنا مقالة ده بربراك وضان أبيب ديريا نور تماعد وهادا كاميدا مسؤولين تحسبك وضاني isagoo naafayeenku arintaas ku tilmaamay waxba kama jiraan deemo ayaa baryahan ba xisbiga wadani waday oo ka dhana xisbiga kulmiye waxa kamida afayeenka xisbiga wadani oo si toos ah hadalla dal qafa oo munaasib ku ahayn gudoomiyaha xisbiga kulmiye ku weeraray waxlaale wuxuu u dilaysanayaa aan jirin aflagaadooyinkaas waxaanu qaadanaynaa inay yihiin kuwa ka yimi gudoomiyaha xisbiga wadani aana murashaxa cabdiraxmaan xaad cabdullaahi ciro ugana jawaabi mayno annagu kumana matalo gudoomiyahayga iyo xisbiga toona aflagaadooyin inaan gudbiyo oo aan mujtamaca u gudbiyo ka dhan ah xisbiyada qaranka waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo hadallo shalay laga yidhi degmada Laybaday oo ay ka yidhaahdeen rag siyaasiyiina oo dhowaantan ku biiray xisbiga wadani waxaa ka mid ahaa Habiib Diriya Nuur wuxuu ka hadlay boob iyo dhac baahsan oo xukuumadda kulmiye ay dabada ka riixayso ama ay ku suntan tahay wuxuu ka hadlay boob berbere ka dhacay waxaa si xog dhab ah oo la hayaa Habiib haddii ay dhac jiro inuu qayb weyn ka yahay bankii Wajaale oo madaxweynihii maxamed Ibrahim Cigaal uu go'aan ku gaaray in markii murankiisu batay loo daayo arrin qaran loo daayo qayb uu goostay xukuumadda kulmiyeena waxay kaga furfurtay lacag waxaa hubaalaa inuu yahay ninkii ugu horreeyay gurigii dowladda uu ku jiray yimi waxa weheliya dhulka berbere uu ka hadlayay inuu ka mid yahay dadka dhulka ugu ballaaran ku leh xaasib nafsak qabla an yuxaasibak inta aanad adigu cid kale aanad xisaabin waxa wanaagsan horta inaad naftaada xisaabisid waxay ballantu ahayd markii hore nimankaasu inaanay hadlin annana aanan dabagelin laakiin mar hadday hadleen waxay fureen in aanu hadallo geesta kale xasan maxamed gaafaadhi afayeenka xisbiga kulmiye waxa uu ka hadlay hadal uu gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro uu kaga jawaabay sababta uu uga qayb geli waayey munaasabad lagu daafurayay mashruuca horumarinta somaliland ee 5 sano ee soo socota oo ka qabsoontay hoteelka ambassador maalmihii lasoo dhaafay kuna sheegay inaan brotokol fiican lagu qaabilin munaasabadaha noocaasi ah mas-uuliyiinta xisbiga wadani run ahaantii saddexda gudoomiye xisbi qaran waxay leeyihiin brotokol siman haddii uu brotokolkaasi uu ka duwan yahay brotokolka labada gudoomiye xisbi qaran ee kale la siiyo xaq buu leeyahay gudoomiye cirre inuu ka cawdo waxaase meesha taalla marka ay brotokol tahay arrin qaranna meesha yaallo qaradii sare oo maxaan ku dhahdaayey lagu daahfurayo mashruucii ugu ballaadhnaa ee ka shaqeynaya horumarinta Somaliland brotokolku wuxuu noqonayaa meel dambe muhiimaddu waxay noqonaysaa in si qaran looga qayb galo mashruuca iyo daahfurkiisa aad iyo aad ugu horseednaa dadka ku kaca in ay hagardaameeyaan axsaabtu marka ay marayso ama ay xaflada haysato ama ay goobaha qaarkood marayso ama ay deegaanada qaarkood marayso cid alaale cidii hagardaameysa waxay Druus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.